arin aan markii hore riyo naga ahayd ayaa maanta rumowday. Marka wallaahi anigu shucuurteedu aad bay u kacsantahay, aad baan u faraxsanahay. Bahda waxbarashada xagga qaybta farsamada gacanta aad iyo aad ayaan fakhar iyo farxad iyo ayay noo tahay maanta. Waan ku faanaynaa, waayo waxay ballanka igu ahayd inaan tusno reer Jabuuti, weliba gaar ahaan warshadaha gaarka loo leeyahay farsamada. Ardayda iskuulada farsamada kasoo baxda ay xirfadda ay leeyihiin inay karayaan, inay aqal dhan ay dhisaan ayay ahayd ballankaygu. Dhismuhu waa shaqo adag, ma karayaan. Markaa waxa aan tusaynayna ciyaalkaasi lixda aruurnimo ilama lixda dacadacada way joogeen, xagga ay soo joogeen waa lix bilood hambalyo aan usoo jeedinaya. Horta director generaalka ayaa ag jooga farsamada gacanta oo isagu hadda jeer ka warhayay afar aqalo hore wuxuu siiyey madaxweyne, wuxuu siiyey arday ayaantii madaxweynuhu u bixiyey guryahan oo yimiday oo isagu daha ka furay afartii shantii aqalo ugu horreysay. Dabadeed waxaa guursaday saddex kale guursaday oo iyakuna saddexdaa kalena waxay yidhaaheen anakuna madaxweyne maga madaxweynuhu uga soo jawaabay saddexdiina imika wataan arkayseen oo waan guddoonsiinay mafaatixdii waan guddoonsiinay. Ta kale waxaa taala su-aasha taala haye, maxay ku dambeyn doontaa arrintaas? Maxay xigi doonaa? Waa waa dhisteen toddobadii aqal, tobankii aqal waa dhisteen. Haye maxaa jira ciyaalka ma sii deynaysaan oo dibadda ku sii deynaysaan oo ma fasaxaysaan? Maya barnaamij buu hadda madaxweynuhu dhigay, barnaamij baan u dhignay oo ama waxaa la yiraahdaa iminka iyagoo isku duuban inay qandaraasi qaataan. Marka ardaydani horta mathal weeyaan inay ardayda kale ee farsamada gacanta ee xagga guriyeynta ku jira inay arkaan ee ogaadaan inay meeshaasi ay tahay meeshii rajadii mustaqbalka ee shaqa abuurka ay tahay.